dadka halkan isugu yimid ee dhalinyarada iyo akhyaarta iyo dumarka isugu jira aqoonyahanada aada iyo aada ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Runtiina aada iyo aada inoo farax gelinaysaa inaad xafladda isugu timaadeen, waqtigiina qaaliga ah halkan usoo murteen. Dadkii loogu talagalay meesha inay soo buuxiyaan waa joogaan, oo runtiina waa nambar aada u fiican oo aada ii dhiirigelinaya. Aniga maanta meeshan waxaa imid 4 saac, ilaa iyo 4 saac waa joogaa halkan hoolka ka shaqaynaya. Intaas sida aad ku aragtaan boorkan, maanta waa maalin loo asteeyey ururada bulshada rayidka ah, dhaqdhaqaaqa bulshada rayid ay u asteeyeen inay noqoto maalin laiscafiyo, maalin cafis. Isku day aada u wanaagsan oo kiisii ugu horreeyey waaye. Waxaa ogtihiin inta shir dib u heshiisiineed ee Soomaalida loo qabtay oo dad ajaanib ah ama dalal shisheeye ay u qabteen, waxaan umaleynayaa 15 shir waa ka badnaayeen. Soomaalidana weli kuma aagsan heshiin shirarkaas. Bulshadana wax heshiis bulsho iyo heshiis siyaasadeed labadaba lama gaarin. Waxaa hadda aan ku joogno dowladdeenna ay ku dhisan tahay waxaa lagu tilmaami karaa is-afgarad siyaasadeed lagu tilmaami karaa. Heshiisyada ugu waaweyn oo bulsho galaan waxaa ka mid ah dastuurkana weli waa qabyo, sida aan wada ognahay. Laba dhamaystirin, afti looma qaadin. Heshiisyada kale ee bulshada waxaa ka mid ah inay bulshadu heshiiso oo ay waxyaabihii soo dhex maray xaray dhalay ay ka noqoto. Dabcan waxyaabo badan oo aan xaray dhalay laga noqon karin ay jirto. Shaqsiga waxa loo geystay isagay ku xiran tahay inuu qofka ka cafiyo, inuusan ka cafin. Marka xafladdeenna barnaamijkaasay daaran tahay, sida barnaamijka ugu soo qayb gasheenna aada iyo aada u mahadsantihiin. Barnaamijkeena laba waaye. Hadallo kooban baan ku bilaabaynaa oo aan laga jeedinaya halkan. Barnaamijkaasa ugu muhiimsan waxaa waaye barnaamij dood ah oo daraasad laga sameeyey arrimaha dib u heshiisiinta oo mawduucan quseeya, oo professor muddo dheer wax ka dhigaya jaamacadaha adduunka iyo Kenyaba oo wax ka sameeyey, oo la soo jeedinayo, laba qof ay soo jeedinayaan, oo aan rabno inaad si qoto dheer u dhuuxdaan. Waa ku xigi doonta, laakiin khubadaha iyagu aada ku koobnaan doonaan. Qof kastana waxaan siin doonaa marka ay ugu badato 2 daqiiqo inuu kusoo koobo hadalkiisa. Qof kastana hadalka ma siin doono. Barnaamijkan waxaa kaloo muhiim ah inaan la jaan qaadayno maanta magaalooyinka kale ee Soomaaliya. Xamar ugu muhiimsan tahay oo barnaamijkan uu ka dhacay, dib ayaana ka faahfaahin doonaa barnaamijka siduu ku yimid iyo hadafka laga leeyahay, heegsiga laga leeyahay. Marka hadalladan ay dhammaadaan baan dib ka faahfaahin doonaa. Marka hore waxaan rabaa barnaamijkeena inaan ku furanno aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Abshir, waxaana rajayn lahay in uu hadal yar oo diini ahna ku daro oo baraarujina mawduucan ku saabsan shuruudna. Bismillah, alxamdulillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, min baad. Bismillah raxmaan raxiim, walcasr ina linsaani lafii khusr liladiina aamanuu wacamilu saalixaat watawaasuu bilxaq watawaasuu bisabr. Runtii saaxiibkay Cabdinaasir uu mahadsan yahay. Maalin culimo ma ahi, waana lagu kadiyey. Barnaamijkana waa barnaamij aada u muhiima. Marka kolley dadkeena dhammaan waa wada culimo, waana laga wada dhareegsan yahay mawduuca laga hadlayo. Waxaan isleeyahay marka waa mawduuc aad iyo aad ka Soomaali ahaan noo muhiima. Marka ilaah waxaan weydiisanaynaa cafis guud, laabahena isku furaan ilaahay weydiisanaynaa. Dalkeenni iyo guud ahaan mataqaanaay dhibaatooyinka jiro oo dhan inuu ilaahay mataqaanaay uu xalka keenaan rajaynaynaa. Intaas kadib runtii ilaahay waa mahad ideelkeeda u sugnaatay.
alle kasuko waxaan u mahadnaqayna dhamaan dadkii barnaamijkan quruxda badan soo qaban qaabiyay hirgeliyay kana shaqeeyay marka inkastoo de sida aan filayo xogaa hoolka marka la fiiriyo aan isleeyahay iyo ma taqaanaa de soomaalida halkan joogta aysan xoogaa aad muujin farqi u dhexeeyo laakiin waxaan rajaynayaa in qof walba de ma taqaanaa uu gaarsiin doono meesha uu ka yimid iyo guriga uu ka yimid iyo qoyskii dhammaanna ma taqaanaa iscafino runtii waa arrin ma taqaanaa aad iyo aada u farxad ah in maantayto barnaamijkan iscafiska ah muhiimna uu loo yahay marka waxaan si guud isugu baraarujinaynaa saa hore u sheegay badelin culimo ah ma ahi marka erayada soomaalida isticmaasho waxaa iska jira ma taqaanaa rag odayaal xitaa marba iska istimaa ciyaalka xaafaddaa nahay ah marka ciyaal xaafad ma jirta laakiin dee ma taqaanaa waa rag culimaa waa joogaan in ma taqaanaa loo yeeray ahayd waa ka cudur daaranayaa barnaamijkan iska kadis iskaha marka si guud waxaan leeyahay hal iscafiyo waa muhiim ilaahayna uu ammaanay iscafiska waxaan rajaynayaa in waqtigan waqti ka munaasabsan aysan jirin oo aan iscafin marka waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin qofba qofka ku xiga inuu cafis uu weydiisto si guudna laisu cafiyo dad kala maqan baa jira oo wax kala gaareen marka waxyaaba fara badan baa iska jiro dhibaatooyin oo hadda la soo koobi karin marka si guudna aan isku cafino qofkii ma taqaanaa wax gooni aa quluubtiisa ku jireen saakayta barnaamij yaroo wareysi ah oo baxayay maraa dhegeysanayay ma taqaanaa waxaa ka mid ah nin xabad intuu ku dhuftay ma taqaanaa qabiilkiisii reerkiisii uu ku dhegeen oo dhaheen ma taqaanaa dhiigga annaga iskale ma cafin kartid oo runtii uu sheegay la iskariy inuu ahaa markii dambena ninkii asaga ahaa nidaamkiisii akhlaaqiyaadkiisii wuxuu islanaad ugu wanaagsanaadeen oo cafiska asaga ahaa daraaddeed marka waxaan codsanayaa qofkii wax gaareen qof kale walaalkiisa wax ka gaareen si guud inaan dhammaanteen aan isku cafino waa mahadsantihi asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aada iyo aad u mahadsan tahay mudane ofshir sida aan sheegnayba barnaamijkan wuxuu daaran yahay ama ku saabsan yahay arrimaha cafiska horta waa wacyigelin maanta cid hadda aan inta isugu keenay oo inta ay xabadka iyo gacanta isgeliso oo waxyaaba waaweyn ay dhexmareen oo aan leenahay maanta iscafinaysaa ma jirto laakiin waa barnaamij bilowday oo horta marka hore wacyigelinta iyo hadalhaynta kelmadda cafisba horta inaan inuu bulshada sii dhexqaado oo ay bulshadu fahmaan xusuustaana sababta kale ee barnaamijkan loogu soo beegay maanta waxay tahay maanta 28 waaye toddobaadkanna waxaa lagu magacaabaa toddobaadka xorriyadda soomaaliya 26-kii oo gobollada waqooyi xorriyadda qaateen 27-kii jabuuti ay qaadatay iyo 1 Luulyo oo isku darankii labada soomaaliya iyo koonfurta soomaaliyaba ay u qaas tahay marka maalmaha dadka ay ku jiraan dareenka wadaniyadda uu ku jiro wadaniyadda iyo iscafintu waa wax labadaba wada socdo waaye oo isku mawduuc ah oo isku qorsho ah waxaanan aruurinaynaa saxiixyo ilaa 100,000 oo qof saxiixooda aruurinaynaa oo aan rabnaa in baarlamaanka la geeyo si labada aqal ay ugu codeeyaan in maalintan loo aqoonsado maalinta cafiska soomaaliyeed loo aqoonsado maalin fasax ah oo shaqooyin badan la qabto tusaale ahaan hadda South Africa oo kale waxaa jirta maalin la yidhaahdo Mandela Day ninkii hogaamiyaha afrikaanka ah dhintay xabsiga muddada dheer ku jiray madaxweynaha kan South Africa nidaamka intikool kadib maalinta Mandela lama xuso waxaa la soo xasuustaa waxyaabihii sifooyinkii uu Mandela u taagnaa ay ugu horeyso in dadkii 27 sano ninkii xiray uu madaxweyne ku-xigeenka dhigtay FW de Klerk oo caddaanka ah madaxweyne ku-xigeenka dhigtay oo dadkii dhibaatada aragtay 400 sano dadka madowga ee South Africaanka ah dhibaatada aragtay u geystay haddana yidhi warnii inmayaho dalkan waa wada leenahay aan ka wada shaqaysanno oo dowladdii ay ka tirsan yihiin oo wasiirada ay ka tirsan yihiin oo baarlamaanka ay ka tirsan yihiin oo meel kasta ciidanka hadda ay ku jiraan fikraddaasna waxay ahayd fikrad uu Mandela keenay dadkii kale mayalka kaa ee ANC-da ka mid ahaa waxay rabeen inay aargoostaan maanta South Africa dalka ugu barwaaqa sooransan ee Afrika waay cidii tagtay cidii kale haddii marka maalinta Mandela Day waxyaabaha la sameeyay waxaa ka mid a dhulkaa la xaaqaa
dadka ayaa waxa la siiyaa dhir baa la beeraa, dadka fuqarada ayaa waxa la siiyaa gunno iyo waxyaabo ay ku hilmaamaan. Xitaa waxaa jira barnaamij caana oo telefishinada South Africa ka baxo la yidhaahdo Forgive and Forget, telefishin E T V lahaa oo ka baxaa Forgive and Forget lahaa, hilmaam oo cafi ayaa la yidhaahdaa. Innagu marka gaar ahaan innaga oo ay nagu hareereysan yihiin duruufaha aadka u tiro badan meesha aan ku naalno adduunka oo dhan uu isku haysto, waxaasoo ciidanaha oo adduunka ka socda ay joogaan oo awoodo ah, dowladaha dariskeenna ah oo malaayiin boqolaal milyuun oo qof ay degan yihiin oo daqiiqad kasta ay kugu soo jebi karaan, waxa keliya oo aan duruufahaasi uga gudbi karno waa horta inaan niyadeenna saafi ka dhignaa dhexdeenna, kadib markaa aanbaan tashan karnaa. Laakiin laba qof oo wax isu haya, mase laba beela wax isu haya, waxba ma samayn karaan. Barnaamijkan barnaamij dad saxafiyiin ay wadaan waayey iyo dhallinyaro meelo badanna maanta ka dhacay. Idinkana inaad barnaamijkaasi qayb ka noqotaan kana soo qayb gashaan aad ayaan idinka mahadcelinayaa. Marka khudbadaheennii baan hor u sii gelaynaa, waxaan nagu soo biiray Sheekh Shakuur oo ah nin aqoonyahan ah islamarkaasina culamo ah, mawduucan aan u malaynayo inuu aada iyo aada wax uga fahamsan yahay xagga diinta iyo waxay ka qabto. Waxaan jeclahay in shan daqiiqo uu soo istaago noogu soo koobo waxa uu ka qabo, dad kale oo noo qoranna way istaago. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ساسا كفي عن هنا سوتشي ستانو أصف عن سودة يسنو وقلبي يوتشي قبل يسوتشي دي. aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo kulankan lagu magacaabay iscafin. Kulankani bulshadu inay iscafiso waa arrin aada muhiim u ah. Cafiskan rabaa inaan marka waxyar ka hadlo siyaabo kala duwan. Midda koowaad, in la iscafiyo shareecada islaamku aad bay u dhiirigelisay. الله تبارك وتعالى وحليه وصارعوا إلى مغفرة من ربكم أترتم أو برتم الدنيا الله مدهن حول الله مدهن دم دافك إله أو برتم إيه وجنة جنة أو أرض أو برتم عرضها السماوات والأرض أو بل عيد عرك يدولك أنت سوچران وليقيه وعدت للمتقين تاسو اللو دياريدتك متقين تعال متقين تي ومرك اللجوء فه فهنا يا اللجوء قيحية من هم المتقين مرك متقين توايو قرآن كل سجع فسره الذين واقوا ينفقون في السراء والضراء كو متقي هذا مقشع هذا كوشك هبل الواتقي متقين تناكو عدينس واقوا ينفقون في السراء والضراء واقوا وحبيحية مرك وحيستان يا مرك هنا وحبيحيستان حتى كيس تيرتا وحيرة حيستان وحبيك بحية haddii wax way haystaan mar walba waxba bixiyaan xaaladdu markay ku xuntahay xaaladdu markay u fududahay wal kaadimiina alghayd calaamada labaad ee mutaqiinta lagu garto bal iska fiiri inaad ku jirto wal kaadimiina alghayd waa kuwa cadhadooda qarsada waa kuwa cadhadooda qarsada iska sabra dadka qaar baa markay cadhoodaan cadhadooda aan qarsan karin oo bannaanka u soo saaraya oo caytamaya oo derbiga madaxa ku garaacaya oo telefoonka derbiga ku dhufanaya oo TV-ga laad ku kicinaya oo ilmaha yarka intuu saa u qaado tuuraya ama feerku ka soo horay marka waa inuu qofku mutaqiga uu yahay walkaadimiin alghayb qof caradiisa qarin kara qof caradiisa hanan kara nabigu isagoo arrintaa ka sheekeynaya marba waxaa la weydiiyey ma taqaanaan maxaan ku yidhaahdaa qofka rasalka ah oo xoogga badan oo dadka lagda lagdinta ku fiican oo strong-ga ah oo dadka knockout-ka siiya ma taqaanaan buu yidhi wuxuu yihi nabigu salla maya bay dhaheen ilaahay rasuulkiisaa garanaya wuxuu nabigu sala alla wasalam waxa weeye buu yidhi alladii yamliku nafsahu cinda alghadabi waa midka naftiisa hanta markuu caraysan yahay wuu isqabtaa waxyaabaha hadda adduunka dhibka ka taagan iyo dhiigga daadanaya iyo dadka colloobaya kulligood waxaa sabab waa caro iyo angar
ahay arada qofku waa inuu kontrooli kara aradiisa nin baa nabiga u yimid oo wuxuu ku yiri rasuulka ilaahay iwaani nabigu wuxuu ku yiri laa taqdab markaasuu ku celceliyey iwaani waxaad moodaa inuu rabo in wax kale oo loo sheego laakiin nabigu wuxuu ku celceliyey laa taqdab laa taqdab ha caroonin ha caroonin faradada miraaran wa fi riwaayatin laa taqdab walaka aljanna ha caroonin jannad helaysaay marka horta carada waa astaanta labaad ee mutaqiinta lagu garta in carada ma taqaanaa layska daayo xadiid kale oo aada cajiiba oo qaaqadiyada la xidhiidha nabigu sal alla lay wasalam wuxuu yidhi man katama haydan qofkii caradiisa qariya oo sabro oo dulqaato oo iska leq candhuuftiisa ya bacathahu allahu calaa ru'uusi alkhalaaiq maalinka qiyaamaha dadka o dhan baa laga soo dhex saaraya waa la garanaya qofkii ma taqaana inuu ahaa qofkani qof maaragtay dadka ka sare qof dadka ka sare ayuu noqonaya marka aladiina yunfiquuna fi saraa wadaraa walkaadimiina alkayd ta saddexaad waa maxay walcaafiina can innaasi waa kuwa dadka iska cafiya tanaan usoconnaa marka walcaafiina can innaasi waa kuwa dadka iska cafiya wallaahu yuxibu almuxsiniin allana muxsiniinta uu jecel yahay horeyna waxaa lagu sheegay mutaqiinta inay dadka wax cafiya ku jiraan gadaanla waxaa laga sheegay muxsiniinta inay ku jiraan hadduu qofku marka wax cafiyo taqina uu noqonaya muxsinna uu noqonaya taqigu waa qofka ilaahay ka baqa muxsinkuna waa qofka wanaagsan marka in lays cafiyo waa masale aad iyo aad u wanaagsan qur-aanka meel walba akhriso facfuu wasfaxuu ha lays cafiyo ha laysmata saamaxo ayuu leeyay alla tabaaraka watacaala nabiguna sal alla lay wasalam dabeecaddiisu waxay ahayd maa kaana yantaqimu linafsi weligii naftiisa muuna u argudanin wax kastoo lagu sameeyo naftiisa waan iska celinayaa hebel oo meel baan kaga soo weligii lagama maqal dhaqankiisa dabeecaddiisa maahayn haddaba su-aashiis weydiintale waxay tahay horta yaa la cafinaya yaad cafinaysaa waxaad cafinaysaa qofka ku dulmiya qofka ku dulmiya unbaa cafis kaa leh laakiin qof aad adiga isagoo isdulmiseen dee waabaad simantihin qofaan waxba kugu samayninna dee si aad u cafinba meesha ma taalla dembiba kaama gelin marka horta qofka la cafinaya waxa weeye waa qof ay caddahay inuu adiga dembi kaa galay horta ma garatay qofkaas marka adigiiba hadda kugu soo wareegtay oo adaa lagu dulmiyey adaa lagaa gardaran yahay adaa xoolahaagii la dhacay adaa dhiiggaagii la daadiyey adaa hadda gacan sarreeya dhinaca kale haddii la eega xaqiiqda adaa gacan sarreeya kala dulmiyeyba gacan sarreeya runta haddii la sheego adigu marka adaa marka waxaa lagaa rabaa inaad noqoto kii wax cafiyo dhahdo soo saamaadan ii gelin ya waa ku cafinaya ilahay dartii baan kuu cafinaya weliba xadiiska hadda aan sheegay waxa weeye cafiska marka laga hadlayo waxa weeye waa qofku inuu waxaan rabaa inaad kala fahantaan waxaa jira wax la yidhaha cafis iyo quus baa kala duwan arrintaas si fiican u fahma cafiska waxaa la yidhahdaa qofka adoo awoodu leh inaad ka aargoosato ama aad adiguna wax ku samayso inaad tiraa ilaahay dartii baan kuu cafiyo quusna waxaa la yidhaha inay tabar meel ku dhigto oo tiraa dee maxay samayn karaa hee waa iska cafinaa tabar baa meel ku dhigtay markaa yacni qof aan tabar haynin baa tahay laakiin waxay ka dhigan tahay haddaad leedahay maxaan samayn karaa haddaan si kale u dhahno haddaad wax samayn kartay waad aarsan lahayd wey marka cafisku waxa weeye adoo dhici karto inaad qofkan iska celin karto qofkan dhiiggaaga daadiyey ama xoolahaaga qaatay ama reerka ree hebel ah ya adoo aaminsan in reerkiinu uu iska dhicin karo inaad halkaa ku joogsato taasaa horta cafis la yidhahda astaamaha lagu garto cafiska inuu cafisku dhaboobay baan idiin sheegaya cafisku inuu dhaboobay waxaa lagu gartaa xaaladii intayna dulmigu dhicin ka hor jirtay waa inay xaaladdaas dib u soo noqotaa haddaad qofkii tiraaha waan ku cafiyey ase qofkii aad goyso ama aad colaadiso ama aad ka aamusto ama aad cuqdad qalbiga ugu qaada maadan cafini waa been afkaad ka sheegaysaa waa inay xaaladdu isbeddeshaa ama heer laba shaksi ha noqoto ama heer laba qabiil ha noqoto ama dhiig daatay ha noqoto ama maal la kala qaatay ha noqoto marka waxaa la rabaa xaaladdii hore markay xaaladdii hore aad sidii hore aad ku noqoto markaasa taasaa waxay daliil u tahay inaad qofkiisa cafiseen laakiin waxaan jirin oo dadku isu sheegeen waxa weeye qof baa qof dulminaya wuxuu leeyahy bas waa isaka cafinaya kadibna lama hadlayo uu goynayaa uu colaadinayaa waxa laga yaba inuu ducaayadeeyo maxaad cafisay marka waxaad cafisay male cafiska yaan been laga sheegin marka qofku marka hadduu cafi xafisku wuxuu u baahan yahay dadnimu u baahan yahay courage geesinimu u baahan yahay cafiska cafiska iyo argoosiga waxaa dhib badan cafiska cafisku qofba qofka uu ka qalbi saafisan yahay qofba qofka uu ka dadnimo badan yahay qofba qofka uu ka geesisan yahay buu ka cafis badan yahay qofba qofka uu ka maskax yar yahay ka xamil yar yahay ka dulqaad yar yahayna
وكعب في سيريا هو كأرجوسي بذي سادرت يد باقد يد اللي إلى أرجوسي وعين ماشى كبحلا وحاجرة وحلا إلى هذا عيل كما سمع الله هذا دتك وحاجرة ضد إلى هذا عيل كما كره قف وحاجرة حدي وحلا وصل ما يلا بعد تنسى كذب منك يواجه صح إيه جلي أري ولا جاي من ولي حسوسية قصي قد يد علي قف كمسلم كع وحنا ربعين يهرعنا أصعدت هرع أصعد مرك إن لا يسعفيه شرع هذا الكاسي كجتر تواضع ضاركتان بلو فيرس ليك مرك لا يحد لي حلاقي يا بديك بدن لك هذا ده الظلم اللي يسكون لاي الله تبارك وتعالى وحليه ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق قفنا قف كلا يوسن دين ليك لا ده يلا ما أقوله رأينا لا يسول الله يلا ما أقوله سادر تيد بن هرين وانقوب باق نهتنا وانقوب باق إن يقولوا يمكن ماشان تكرق لي لا يسكون لاي نجى وحن لنا إلهي كبقو ديقا دادين سانشوجيا لنا عدرتان هكا سعطان والله إنا رأي وحبك ترين والله إنا لان لان وحبك ترين مالك قيامها مركي لو سوصا رأذو ديق فراح كولا جرا باريتان لسميين وحل أغادي انتو كرق وحدها بأين كوچرين وحدها ما الله يسكو الله ايو إنا إنا كوچرين با باريتان حال دورو لسميين لغو أغادي marka maxaa isku leenaya marka ilaahay ha laga boqo waxa leeyahay walaalayaal dhiga markii laga hadlay allah tabaaraka wa taala wuxuu yiri wala taqtulu nafsa allati harrama allah illa bil haqq nafta yaal dil dhig ka qayb qaadan sideedaba dhig dil ka laga hadlayna dadka qaar ba waxay u haystaan in aad adigu inta soo qaado qofkii aad xabad ku dhufato ama aad midii ku dhufato ama aad marjiso ama aad si kale ama aad qarxiso نعم تاس هو نوع ذلك كم ذا كقيب قاعدة شذا إيه تاجر هذا إيه العجلة تكون بحس لفتي كذا قيب ذلك كم ذا يعني لقى قيب قاعدة من المرك ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم وين أن هوس تكسر إذن عباشا أن هوس تكسر أن كسر تشوتشينا قف في قف مؤمن الدل آيات القرآن كأكل وعدس ومن يقتل مؤمنا قف في قف مؤمن الدل متعمدا وكس أدل ولا كع ما هكما مستعدوك هذا عما فجزاؤه قفك أبالك سوحوي كوا جهنم جهنم لقيني أنت أصله ما أكين جهنم وكف لنا لكن عقابته الربيع الوسي أكيو فجزاؤه جهنم وجهنم كوا خالدا فيها وكوا عريا لقمة صاري وغضب الله عليه إله بأعروني ولعنه ولعنضيا أنت لقمته وشنين وحليلي وأعد له عذابا عظيما عذاب وين بكن مركي ولما يستو عذاب وين وكلا كسي ضمبيا وسوي waxaan ciyaar baan u haysanaa reebal waxbayna tari maayo marka wixii hore u dhacayseen waxa la rabaa inaynu saafino marka aayada aan dhameystir wax ilaahay fi suurta israa waman qutila madhluma qofkii isagoo laga gardaran yahay la dilo qofkiisa u fiirso qofkaagii baa la dilay faqad jacalna liwaliyihi sultaana waxaanu taladii u dhiibnay qofka waligiisa wiilkaagii baa la dilay soomaa aabaha baa mas'uuliyaddii qaaday oo hadda arintaada iyo dhiiggaagi raadinaya falaa yusrif fil qatl yusuf ku degdegin qofka hal ii dilay inuu dhaho bal fiirsaad falaa yusrif fil qatl sawtu bhayta innahu kana mansuran ilahi baba u gargaaray qofkaas oo wuxuu xaq u leeyahay saddex arrimood midkood koow inuu iska cafiyo laba inuu diyo qaato iyo dhiig inuu qaato saddex in qisaas uu dalbado qofkii loo dilo annafsu binafsi in qofkii loo dilo intaasi way u banaan tahay aan ku soo marka aan soo koobo warka waxaan leeyahay walaalayaal annaga Soomaalida aan nahay waxa ayna soo dhaxmaray reer reer baa laysu laayay maxaan ku yiraahdaa gobol gobol baa laysu laayay laakiin xaana waqt hadda waxaa la joogaa waqtigii la iscafin lahaa haddaynu ku dhaganaano wixii horey u jiray iyo reer hebel baasaa iyo saasaan yeeshan iyo saasaan idin yeeli jirnay goormaan adduunka wax la qaybsanayna goormaan dalkeenna dhisaynaa goormaan horumar gaaraynaa goormaan dad noqonaynaa haddaan marka tii hore ku dhaganaano qofku hadduu ciil kama koro noqdo horumar ma gaaro leanna mar walba ciil baa haya waxba ma qabsan karo ma fakari karo wax ma ikhtiraaci karo qofku hadduu ciil saa darteedba waxaan rabaa ummad ahaan inaan isu cafino waxaan rabaa inaan isu cafino qof qof ahaan ninkii xaaskiisu waa inay iscafiyaan labada qof ee walaalaha kuwa ilmadarada waa inay iscafiyaan kuwa ganacsiga isku khilaafay waa inay iscafiyaan saa darteed baa waxaan rabaa haddaba intiina ay hor fadhida iyo inta ay daawanayso hal arrin baan rabaa inaan idin sheego qof walooba qofka hor kula fadhiya intaad fiiriso
waxaad ku tidhaahdaa waan ku cafiyey, waxaan ka rabaa inaad habsiiso qofkaas, hadday tus arrinkaas. Masha Allah. شيخ شكور إلهي جركي سنسيو وحا أمرين يا صوتي ولي جوابنات وياه نير وياه إلهي كم التهاي وحيا بها خير وخير بقاتو كنتين وحابة جربة كورسوين لغا قاتو جامعة لها لغا قاتو إسكولات كأولي لغا أنجا مانجمنت أما مارين تا عرضه أيها بجرة مركا إن عرضه خوفك أو كنترول كرا آلي وفي عنده هاي برنامج كنا هردعي سوا سيقا وقبيني نوع ويرا يعني اللي يراه هذا عبد الولي سيقو الله بقبي أو حال دقيقة أنه مريو وحاكو حقايا اللي يراه هذا عبد الحكيم عبد الفتاح وصغر قبي كرا مرينا يا كدب نوع ويرا دونا إقرر كدب نبانا الاسكاشن كان قلي دونا سدح لقوم بسان سينيا كدب نهوشي بانا كان قلينا waxaan ka rabaa banalka aad ugu kooban yahay oo ma filayo inuu aad u beeran doono waqtigana waxa ka faa'iideysanayna si xafladaha kale ugu soo xiistaan ya oo muhiimka tan waa idii gaabineyna marka Cabdiweli haduu joogo ha imaado السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان تين أت بنين سلام هيا. معايا جوا أبوان عبدوني يوسف. أكون معايا أنا أبوان عبدوني سومالي. وحنا كم ده هيدا ليه رضاكون الحفظ إسلي. وحن كلو هاي قدومية كوا حدا دقن ك اللي يره هذا درس بن. سداس أوجد. فرحة بقيت همان تين أن سهر استاجا مجتمع عن تنتير لك. سومالية. هذانا لو أي مانتي تتهاي مناسبة قالية أو إسعافينتا إلا إسعافيه لكن إن يربان كدرسان لها وحان ليلا إنتا نما إيسان عرق مريو على ذو كدعاني أو ضياشي وحان وشي ذا شب شكوري يا دكتور عبد القادر بنو وشي ذا وحان ضياها داريك قدوين ما شو فريا تاسوا إيقا كفتن إلا إسعافيانا أمد المسلمين تا أوران با دي دينتين نمعان بنا عمر إيسا تمانا وحان الله أمد المسلمين تا إنه إذا ما أنتوا كلا إذا أوقع هذا إسعاف يسكوا حلا يلا هذا واحد مالين كلي يدعى الله قرشيو أن كدي قلنا يو سيد الدين تنونا أمر سوا حد يشرب أن كل ربنا دبير لنا وقت جالس كوبان هنقل هيا منصو ير أو كوبان ما دام دل يرى لو بدن يعي منصو ير دل يرى لي هذا صو كوبان دون هدي له يلا هذا ما سيفا فاهنا تاريخ هذا دل يرى واحد تاني أنا كون دراره أن منصو ينان دوام واحد إيد واقع دعوة ديو دارتي dalinti dalkayga iyagoo ka diidiyay dhacdadan dhamaan oo duqaydi ku dhirteen rabaan kugu dhaarshay hadda tahay abwaan dhaba dambalada jacaylka Soomaali dhaqanka hadba buu ku soo dhiga maanta waa dhankayga dhinac kale adoon dhugan waxa dhimirka naga galay maankeena dhaawacay dhaqankeena aan galin diintu ay sanoo dhigin adigoon ka dhowrsanay murtimaad ka diibatay dhalin baa ku dhowriyay markaan dheehday beejkaas dhalin shii xanuun kale intay gadaal u dheertahay garanaya dhilada ana maan dhitaysan dambi aan la dhuntoon geesaha la dhowree ninka dhaafka jacalow miyirkaagu yuu dhiman maskaxdaadu yay dhiman aniga dhalaar hore qaxootiga dhaxtiga iyo taariib soo dhadhamiya aan ku dhameeyay qofkaana dhalal rogay taariibkan dhammaanayn
لأن سيد الدكتور قال لنا عيوين بحبسية ذلك يسي أو كو دارتين يدي دليلها مي دي دلالتي أن حريص الله دين مي دفت الدنيا دي دلال كراعين هيا شادي بقاد عدل يرمو دافنا لولك ما ودقاقنا وبيضان بيها دون بيرا مانكا ديغان وانتان قدال دوغان ندبك شالي تنقوغ عيد دنبالنا عيد دنو ميرا حكايت كديغان وما حسبت هاي وحانا لجوكتا قبر ير كم دهيد اما هاي قبل يقول ريسي متبجاج كود مقال مقدشو حدنا بوغا سيسوس حتى بوغا حدنا بوغا سيسوس حتى ومجلسي هاي هجين قلقا قلدر بوغا وشمبقل وكلية مركا وحاملين يا إنا وانا يري هنترير واي ماشين يالان وحرجين يا إنا حتى أنا بقاري أمنا دوري تراح بوهاي هدو قف هدا قف كست هدو قدن كرو عادي وفي عنا لهيد قبادة اسنا واحد يتر لهيد بوهاك سدن بركسو صار لهيد وريلي قبا قاتي نكرن كان حبط كلا ترتيب بوغا تا سي حبلت ايجا نوات قبل هذا أمها سنتهاي وحان جعلها هذا البان ربعين سيئ لكن وقعا وقت جاء عاد لغير وحوي يريا يجره إيبواي شبه الله أبواني وحان لجوجا جلاد رواية لها جلاد لجوجا وحنتي وحين سووا ذا رواية عفسك كوساب سن أي سووا ذا ويجره يوضنها إدقله كمان أوكي والله إدق له مركا هرت إجرى ويرى يا وحنا رواين ولا بكل مثال كنا قد هو حوا من جاجيلا يرنا كده رسول الله صلى الله عليه وسلم هرت مغلية مروه وإسلام يا عارضكوا سلام يا سلام تا إسلام كا لو سلام ميتوا قارسنا maga ay way igarhe laakiin abuun weeyo saaxiibtay meel fog wiila jalaaday waa waanimada magaarin oo kale aan weeriga abuun xanoo qaan qof inuu weeyahay wadi jeedana xogaa wali waa yara een waxa raba een sheekeyro kooban oo waqtiga oo ilo bay xaminayo inoo eegaya een siduu u kooban yahay waxa la waqtiga aan erigi gaabnaan aan soo koobo marka hore gabayar baan qacsinaya wadanaya marka xigta sheeka afiska ku saabsan oo aniga ugu dhacday baan rabaa inaan ku soo xiro een kabeega aan rabo inaan branch ka qayb qaato wuxuu ka hadlayaa wadankeena barwaaqada ilaahay ugu deeqay ee u gaar yeelay ee taala haddana aanu ka qatanahay intaynu huuga xirano ayda aanu raahno wixii laga faan jiray aanu barayga sida ayda laga faan jiray haddii laakiin waa lagu faanan in way ba ku imaanayo tay xorin wasa koornayaan iyo ayda baan soo qaadin xogaayo waa iska fiicanahay walaalan marka kabeega waxa la yiraahdaa hal irmaan ee Soomaaliga wadiga badisan kulli yiin oo anigu deeqay xogaa Soomaaliga aad uga fogaa wad ka fahmaysaan een wuxuu ku bilaabanayaa hal irmaan haleelada mufkaha laga hibsiinayo saca haysha dheer iyo dibiga higilka wayn yeeshay arigoo hareeraha guryaha qablada qaaya caanaha harkii aadantu ahaanta laga buuxsho inkastoo halow dhimay ku dhacay hodankii maalkeena misana heelka waa lagu hayaa hirashadoodii hilibkii dhamaanka guryaha lagu bahaystaa hilinkii carbeed baa ku furan loo halwadiyaa dalinyarada hurudda aan arkay kuna hiloobayne horor ayda anoo ah baan dibad hayaamay hirarkii badayda aan ka qaday hodantidoodii hanaad ayda anoo ah baan dibad hayaamay hirarkii badayda aan ka qaday hodantidoodii hanaad ayda way qiroon halaha way qiroon tan hanaad ayda waxa ay ugu wacan wahaabka aan ahay hanaad ayda waxa ay ugu wacan waa hirarkii badayda aan ka qaday hodantidoodii hanaad ayda waxa ay ugu wacan waa haabka aan ahay gobigo haraaca haddana haqay dhalaankii beeraha harkooda aanu aal hooga iyo ciile dunidu ay hiftaan baryada gacanta hooshay waxay dhashiriimo dunidu ay hiftaan baryada gacanta hooshay cirkoo ilaacaan haraad hogortamayaay haqabliyi dhulkayga ah baan haayir geliyaa gaajada habeen uma lahayn heertay sabadii hamuun aan go'ayn baan niyadda huruuda waa noole indisihii waxa ay ugu dhacay higso meel kale xiliyiis wuxuu moodayay inay yaalaan yurub iyo muuta galbadka kale
حدودهم كان إلى هاي بدنا أيام هيكسنا إياي وتهريبت إسكو حدودهم يا صعد سيل علىها بلاش ترجع إسكو قصة قلت وخلاص قصة عطها حقا هو راح إلى هاي نمط اللي العنت اللي لوش يقولي أنا هاي نسوس كذا يمو حدودهم كان إلى هاي بدنا أيام هندنا إياي هري هذا صبور كان هو ده يكون هو اللي راي هاب هاب تي باهي جانو هو يجيب بسدي هاب وحنا لا دعيا نو هلا يا عاجاني هنقدر نكون يستانو هوس كسب هنقدر نكون يستانو هوس كسب بسدي هير علىن هنقدر نكون يستانو هوس كسب بسدي إيبو هجان دعادو هذا عنو وابا إيبو بحنتيك هاب غمي ويل كهير ديفتا إيبو هبيد مدورها ثلاثة هنا شديدة إيبو دعادو هوري هاي قوقل دور كان إيبو دل كودنا كهاي هردا نو بوحي إيبو من دماغ هاد له لغو هجا جويو إيبو قبيلة دي هرا هاجا نو أمين تقول عقبة ده وين مصدقني بسني بس كتير ها إيبو قبيلة دي هرا هاجا نو رفتها إيبو سومالي ده كهاب هيل كستبع دي هم يا قبل أنا سكوي هاي شيخ يرى يقول دعالي بعد ما ينام فطر صلاة تنحرير الله عن كبح سنين موضوع عن هذا وقت كبير يعني هل بعد قاعد هانا يسمع هل هذا القوة صدق حوا تمر دم بالي هذا مر دم بالي مر دالس بالي هذا أدون كل دي وحالي وصدح ساعة وساعة لشوقي من الله صورة فيها مدين ولي لقيارين أردت أن استعاب هرا يقول دعالي لكن برا مشكلة حرير الله هذا حسوسية أنا وكفى إذا سنة فرصة ليسية لقوي يا رجال سرير لي قرسية يمك عن الحين وحر راحين يقول دعالي أنا ويرو سديت سيرة سديت بنشري موت inkoo soo hadba sideed aan wax saas ka weynayn sideed baan jiray oo geelayaga la joogay oo uu geel raacabaan haayo geeli aan dhaqato way reerka iyagu iyo geel aan ku faaran anoo geel la joogo oo bariga reerka la isu dilay Soomaalidu is qabsatay xilli kamida oo de sanadki hadheer aan aad u sheegay laakiin sideed aan jiray oo isku dhusanaysan markay wax kala soo saaraysan subax sabti aan oo geelayaga la joogo oo barwaaqad u deey gudub bisaynayahay oo qaar dhalayo qaar mo dhalayo xuruub yaraan iska sito macuus labada rugi joogto dhigad habeed yaa dhigad habeed la sito ba reer kaan waan ka dhashay reer Malaysia hayeen oo aan waan ogeyn deen niman ka socda ii yimid oo kadibna intay qabteen qorub intay ka saaray bal sideed sir iyo qorub inta aanu sideed jira dadar ka saano dhumanahay bal aanu sideed jira qor halka laga saaray idinku sheekeyaa intay qor halka laga saaray oo indhaha iga duubeen bay geeli aanigiiba sukaay ka haysteen saddex saacadood ninka dheereeya ee aadka u socda saddex saacadood meel loo socda markay marinayeen baa waxa isku qabsadeen inay idilaan iyo inay sii daayaan saddex nin bay ahaayeen dadku way kala naxariis badan yihiin oo marka dagaal dhaco iyo marka arrin kala dhacdo iyo marka la sii yimaado dadku ku fikir ma aha oo fikirka Ilaahay baa dadka u qaybiyay sida fariinta isku kala dhaadheer yihiin oo fikirka dadku kala duwan yahay laba nin baa waxa isku raaceen hadii cod la qaadi lahaa saasa lagu dilay lahaa maanta halka ma joogeen laba nin baa waxa isku raaceen in la dilo ani yenda haye xana waxa lagu doodaya marka waxa la yiri waa cadaw soo koraya oo nin uga heebeelay aan dillo mid baa hallayo labadii ka doona wuxuu yiri waa intaas oo curad yahay oo gabadhii ku indha kulanaysa kaliya ay dhashay marka aan iska deyn intaas soo booday baan ku yiri marka ciyaal badan baa iga hooseeyay ila dhashay baan ku yiri hooyada kaliya bay dhashay walaal waxay diiday ilaahay ka caawso kaliya bay walaal hooyada waxa ma dhalin abaahayna uu ba dhintay abaahayna uu nool yahay marka ma wax dama dhalmay walaal hay dili maayo nimankii adigu arintii may dhag jalo kuma isiin way doodeen kadibna kiyari yi doodiyay baa la kixiyay halkaas la geeyay rasuulina adar qof meel aran boodiisa ma artan yaa qofka dilaysa adam suu dooban yahay tan naga daayo oo muqtaba raxmaan naga raacaysa abaar boodi hadii ku dhigana markaas labadii nin ee iid samaxsanay inay dilaan mid kamid ah wuxuu yiri soo xaba lama ridayo oo meeshu muqtaba nimanku waa tuug xabada hadday dhacdana ninki garanaya garay way qeylisa xabadu deen waxaanu way garanaynaa Soomaaliyeena kadibna wala soo jacda nimanku wala qabanaya wuxuu yiri soorta qoriga aynu ku dillo salaan oo maqal aynu ku dillo kadibna adigu arayay tacaal hadalkii oo kooban nimanka waxay isku raaceen inay sii daayaan meesha la geeyay waa buuro waa habeen waa adigu 11 keebeenimo markii qoraxdu dhacday ilaa iyo 11 kilo waa la wadiyay inkoo qiyaas kartaa intii soo jirtay markii qoraxdu dhacday ilaa 11 keebeenimo waa la sii daayay markii la sii daayay ba geelu meeshu ku socday inuu jeelay xaggu ka jiray geelu waan eegay waxaan kartay inuu xagga reerkayga naga xigay meeshu geelu ka yimid waan wado meeshu kadib wadadii baan bigiri deen anoo inaan dhintay inaan noolahay xogaa shidiga jiro waxaan orday waxaan orday adigu magaaladii geelu ka cabi jiray baan dusha kaga dhacay iyadoo la hordo nimankii markaa aad anoo jaalis ka faa'iideysay way nool yihiin waa aqaan waa isnaqaanamo anoo jaalis ka faa'iideysay dad iska cafiye ma cafiye bisani waxa la fasaxay idinka yidiin way way staafina yadri ilaahay baa cafiye ilaahay baa markaa cafis weydiisan cafiska ugu miyeysan waa ka rabbi ilaahay inuu cafiyo waxa ay naga dhacay dambiyada naga dhacay faraxba la rabbi naga cafiyo iyaga intii wax su geysatayna ii geysatayna waa iska cafiyeya cidii waxay haysatana hadii halka joogtay hadii daawanaysa waxaan lahayn walaalayaa iska cafiye idinkoo ma haysan assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh
اگر از اون مهتنی های بنال کیوان بنال کیوان گلینا، لکن این لیره دو عبدی حکیم عبدالفتاح بان روائن هل دقیقه آسی و فضلا و حکا عطنی هل دقیقه اینو سنکبادن و حکا عطنی فضلا وانا وانا حقوق بانیا وانا اشن ترنیا السلام علیکم و رحمت الله و برکاته این هل دقیقه کلی کم بدین ای مد أوهرس واحد هاي، إن حدان قرن نقل لهن قبيالات كجوري لهن قاردها دونك مد وين قرشين لهن تاسوا تاس مد كليته واحد هاي بونغي بليس ولا رو بلد كان يباديوش بركون مروجا بلولا بدنا بنادين لرو بربارة وجادة وحباء يهرا فيليا وقتی ویلو حواهی هری تا وحی خود درسانه یا منسوی اینکه سوی رقابی اون با او باهن های این لاش حتی می کلی وحون با اسکوع هم مریا یعنی وحبه لیا ارکین هده افکو گفین و ایدن کرا لگلن علماتی سبن که آدنیو حاول سبیره با لیگا سو ساریو سو جربان آیو سمال با لیرا ویلو وقتی وحواه که هرسان سابقی لیا مرکو حاوبا هنای سیدل و دوچای بریان واحد صعود وارد کعب وحی رهدو دلیل راه من بان کودنه وی تیمم بهترانه فیل کلی عیار تهد با ولا صعودان هدا یعنی این کتاب تن موضوع عصی و این کره لگل نه یادن عفسه ورکسی وی سنیا نیول بدکن کیسو هدا کودا تایه بل محاد انتدا ریورو تدلان داد که گنی دو بدیگی وعيب دو نيذي ومدي هاي ديبتاساني داو عوحو داقما علادنا داقاقتا دمركي لوهي شيو نبادنا لدورو عدلقنا لديذبه بالمحاد كدوريسان الدنيا دا ديبساتي داحالكي اوبادكو دا مرهو رميل او ديگين ديريغ ومدوني يلين انا ايادن مدرگو سوبانها انو ديگي دوني انا يهينو دوني انا يهينو دو بادلي درجيسي وحن ويدا كودافي ربيغين هاينا دوري ولا ليال ديف سنه دوني راع هنقنينو قران كايبو كودغو ومورها دحديننا هيدها كودا ميستو اسكودك كلام كيسا دوني ذا اندح جوغنو حقيق واتسي نايو مولاينا دحلسين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته عبد الحكيم هذا أما سنت هاي وحسول قارنا خلقي discussion ka ama soo bandhigista daraasadda la sameeyay